gudoomiyaha urur siyaasadeed ka tala wadaag ibraahim mahdi buuba in gudoomiye maanta kulan baa halkan gudida diiwaangelinta ururada siyaasaddu idinka fureen, bal kulankaasi wuxuu ku saabsanaa faahfaahinaga siiya. bismillaahi raxmaan raxiim. Kulankaasi wuxuu ahaa xeerkii anshaxa xeerosaadkii ay ku wada dhaqmi lahaayeen ama lagu maamuli lahaa guddiga ururada iyo asxaabta qaranka labadaba. Marka xeerosaadkaasa meesha lagaga doodayey oo maantaiyo beriba socon doona, berina waa la saxeexayaa. Xeerkaas marka la saxeexana wuxuu noqon doonaa mid dhaqangal ah, xeerosaadkaasi oo dhammaan ururada siyaasadda iyo asxaabta qarankaba qabta oo lagu ilaaliyo ay kuna shaqeeyaan tartanka doorashooyinka soo socdana ay ku geli doonaan insha allah. wejigii maxay ahayd labaadee muxuu ahayday ururada furista haddii la galay mar, haddii weli ay khilaafkii siyaasadeed iyo xaaladda dalku sidii kale loogu sii taagan tahay oo weli la ysku hayo doorashooyinkii, muxuu ahayday xaggaa loo jihaysanaya? Arrintaasi waa arrin qaranka Soomaaliland oo u taalla annaga mid gaar nooca maaha. Sidii xeerarkii shuruuduhu u dhigayeen iyo qawaaniinta waddanka u taalla imaan nagu ku dhaqanay muddadii 6 bilood ahaa loogu talagalay ururada siyaasadda in la diiwaangeliyo tartankoodina la dhammaystiro ayaan ku guda jirnaa sharci ahaan. Laakiin arrintaa kale ee khilaafka taagan waa arrin qaranka u taalla, maaha arrin ururada siyaasadda oo keligood iyay khusaysa. Waxaan bogaadinayaa oon jeclaya inaan fursad uga faa'iidaysto odayaashii dhaqanka ee shalatoole ee dhexdhexaadinta ka galay ee iclaamiyey inay soo afjareen waxyaabo badan. Allah naxariistay dadkii geeriyoodayna anoo ka taxsadinaya dadkii ay ka dhinteen iyo ummadiiba. Maanta aas qaran loo sameeyey guddida beesha bariga Hargeysa ee sixil qaanteena waan ku hambalyeynayaa. Waxaan rajeynayaa insha allah sida caadiga dhaqankii noo ahaan jirtay in wanaag iyo ay ku soo afjaranto insha allah muranka iyo khilaafkaa siyaasadeed iyo isfahan oo fara isku fiiqfiiq iyo dhimasho dambe iyo dhaawac dambe inuu soo gaara mid aan insha allah yeelo. ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in 3 jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac xidig 8.84 ama xidig 2.24. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland. waxaanu jecelnahay wada jirkiina qoys ahaaneed, ha u ogolaanay internet daciifa wakhtigiina fiican idin kaga ciyaaro. Dalba internetka fiberka oo ah mid xawaaro badan, isku halaynle madadaalo badan, garaac 8 si aad noogu xidhnaato.